tababar kun oo sidaraari muddo shan maalin ah isla markaasayna la ka tagay guddiga nabadda degmada Afga ee gobolka Shabeellaha Hoose yalla ka gabagabay degmadaasay tababar ku ahaay kun muhiim ah guddiga isla markaasayna la ka dardar geliyo dhammaanba shaqooyinka guddigaasaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidiye tilmaamay tababar kun iyo ka tala galay intii la ku xoojiyay shaqooyinka guddiga isla markaasina guddiga la ku fado inta maamulka degmada kala shaqeey nabadii Reer Galisiyowka oo laf dhabaran ee deegaanku inta bulshada si nabadeed ku wada noolaadaan waxa sharaf weyn loo ah seminaarkan in maanta uu noo soo gabagabeeyay oo aan ku soo gabagabeeyay tan hall meeting wax la yiraahdo isdhexgalka bulshada in dheer garadka haweenka dhalinyarada beeraleyda ganacsatada maxaa ku jiraa maamulka waxay tahay maxaa ku jiraa seminaarkan qiimaha ay qayaha u leeyahay waxa ku baxay maxaa ku jiraa maskax waxa ku baxay cilmi waxa ku baxay waqti waxa ku baxay yaani karti ayaa lagu bixiyay waxa la rabaa dadka qaatay oo reer afgooye iyo tuulooyinka hoos imaada iyo beelaha inaad ku amal fashaan hadday nabadoonno yihiin hadday way yihiin hadday dhalinyar yihiin hadday ganacsati hadday maamulka yihiin xasilin wax walba loo dejiyo diintan waa qabtaa geeg meel seminaar herow le waaye walaasan arag waayto meel rahay iyo meel seminaar ka qaadi walaasan qaadteen isan dhan xifdisan macallimiinta meel rahay indoo aya insha Allah mar walba seminaarada hanaga doonaan iyo wiin hata meel usbuuc shan bari way la iyo labaatan bari soo dan bari ko doonaan ila bil marka way goob insha Allah taala soo dhawaada an ka dambayn gudoomiyaha ya shahaado sharaf gudoosi dhamaanba ku qayb galayaasha tababarka Faisal Dahoseen warbaahinta Koonfur Galbeed bay dhaba